bismillaahi araxmaani raxiim kula wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeye ee caalamka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guutooyinka alkasaam ee garabka hubaysanee xamaas oo garabtay gantaalla ku garaacay magaalada talaaviib iyadoo dadku ay gabaad galeen islamarkaasna beerka dhulka ay ku qabteen asam sidoo kale waxay ka hadashay weerrada iminka ka socda marayka khaza iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee ay u geysteen ciidanka israa'eil sidoo kale xamas waxay shaacisay saddex ka mid ah maxaabiista reer falastiin ee ay doonayso in laga soo daayo xabsiyada israa'eil kadib markii la sheegay in wadahadallo adag ay dhex mareen ergooyinka wadaxaajoodka afayeenkii hore ee baarlamaanka israa'iilna wuxuu ra-isal wasaaraha israa'iil ku eedeeyey in uu halis ku yahay jiritaanka israa'eil jarmalka oosi qasab ah ula wareegaya lacag milaayiin doolar gaaraysa oo ruushka u leeyahay yukraynna waxay sheegtay inay ka hor tagtay weerar xagga cirkaa oo ruushka u ku soo qaaday dalkeeda qodobbadan oo faah-faahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka ramadaan dental lini حداد غير الشعلة يدمرنا القصة شوي الكوه قروح صنادان قرشا كوه لا عاوة قنجر أتك رمضان كرينيك دا حات قصة طويل كها أفكق عن تصار طو قرط هو صد جيسو فرحت قابل ويده قرشو هاد وادك دقة كالي رمضان دنت الكرينيك رمضان دنت الكرينيك وحي قبنا يسات لما أنت دا وأنت الكها يوحك الصو لحري دا عفمات كأفكق الكها وحنا حرنتوا يبشن سمي سيقيم الدميس بقول كيبا كنتنا وحين كنت الله هرجيسة وحين حرون كل هذا هاي برعو كل حرير تلفون ضع ده شاشة ظهر طال الله كم وضع سؤال وضع مركز الدعوة ديال يعني. هدي على تكون عصبت هاي بره إنه برشدة أمهري هذا نجح إحناين كسر بير سيادو هشه برنامج كذا يا معلومات كهل أي نكسر قد بنينه وعندكم هاي دعوة شدة دا برنامجك وحين كوب لابينا كقزم guutooyinka alkasaam ee garabka hubaysan ee xamaas ayaa lagu soo waramayaa garabtay in ay gantaallo gara ah so ku garaaceen magaalada talaabiib oe ah magaalada ugu weyn israa'iil waxaana la sheegay in dadku ay gabaad galeen iyagoo beerka dhulka ku haya fariin ay soo dhigeen alkasaam barta talegramka ay ku leeyihiin ayay ku sheegteen in gantaaladan ay ku garaaceen talaabiib ay jawaab u yihiin xasuuqa ciidamada israa'iil ay ku hayaan mareyka khazageestkale milatariga isra'iil aya waxay sheegeen in labaatan gantaal la qabtay halka ilowaraedye kale ay sheegayaan in ugu yaraan shan iyo soddon gantaal galabta lagu garaacay magaalada talaaviib wariyaasha ku sugan magaalada ugu weyn isra'iil ayaa waxay soo sheegayaan in sidoo kale magaalada gees kasta laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada waxaana la arkayay dadka u ku sii cararaya goobo gaba'da iyagoo sheegay in gantaalladu ay ku soo dhaceen qaybo ka mid ah magaalada iyo weliba meelaha u dhow sida batitigfa iyo harzaliya iyadoo la sheegay sidoo kale in magaalada ashdood ee dhacda koonfurta israa'iil sidoo kale laga maqleeyey qalabka digninta bixiya xamas ayaa waxay sheegtay in arintan ay tahay tilaabo jawaab u ah weerrada israa'iil ay waddo isla wararkan dagaalo culus ayaa lagu soo oramayaa in ilaa iyo maanta ay ka socdeen qaybo badan oo ka mida mareyka kaza iyadoo dagaalka caawa uo galay habeenkii toobatan iyotodobaad waxaana soconaya iska horimaadyo culus meelaha ugu daran waa jabaliya oo ila iyo saakay dagaal culus u ka socday guutooyinka alisaam iyo guutada saraya alqudus waxay sheegteen in khasaaro ay u geysteen ciidanka israiil macluumaadkan oo faahfaahsan barnaamijhka caawa ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa aynu ku soconno wararka amuurahani la xiriira waxaa soconaya wadaxaajood u dhaxeeya xogaga iskacabita falastiiniyiinta iyo israaiil oo loo kala dabqaadayo si loo gaaro heshiis rasaas joojina islamarkaas lasku dhaafsado maxaabiistaxaas waxay ku adkaysanaysaa marwaan barquuti axmed saadaad iyo cabdulaahi barquuti inay ku jiraan liiska maxaabiista lasoo daynayo heshiis kasta oo cusub oo ay la gelayaan israaiil sidaas waxaa sheegay wargeyska yadiyot anhot ee kasoo baxa israaiil barquuti oo aar sane jirah waa xubin ka tirsan golaha dhexe ee fatax waxaana loo badinayaa inuu noqdo madaxa maamulka falastiin ee fadhigiis u yahay magaalada ramala kadib marka madaxweyne maxamuud cabaas xilka uu banneeyo sidaas waxaa lagu ogaaday ra'yo urrin laga qaaday falastiiniyiinta barquti waxaa la xiray sannadkii labadii kun iyo labadii waxaana israa'iil ay ku riday xabsi daa'im waxaana nin kale la sheegay inuu sumcad weyni ku leeyahay dadka falastiiniyiinta dhexdoodaad isaguna waa xogayaha guud ee jabhadda caankaah ee xoraynta falastiin ee magaceeda loosoo gaabiyo bflb waxaa la xiray sanadkii laadiikundii waxaana lagu xukumay sodon sano oo xariga waxaana lala xiriirinaya dilkiisa wasiirkai daxiiska israaiil riham zaivi oo la diray sanadkii laadiikunydii cabdalla barquuti waa hogaamiye sare oo ka tirsan xamaas waxaana lagu xukumay xabsidaain dhowr sano ah kadib markii lagu helay weeraro isdabajoog ah oo ka dhanah lintbaaritaan uu sameeyey wargeyska washington bost ee ka soo baxa waddanka maraykanka ayaa daaha looga qaaday qa in cadeymaha israa'iil ay ku sheegtay in god ama dhufays ay ka heshay cisbitaalka shifa ee mareyanka ghaza aanay waxba ka jirin baaritaanka ayaa intaasi ku daraya in mid ka mid ah shanta dhismo ee cisbitaalka shifa military israa'iil ay ku sheegeen in ay yihiin goobo ku xiriirsan godadka xamaas laakiin baaritaankan wargeeskuu sameeyey waxaa lagu sheegay in arintan aanay waxba ka jirin islamarkaasna aysan ku xaqiijin karin baritaankacaafimaadka baaritaankan ay ku sameeyeen xarunta caafimaadka ee shifa afayeenkii hore ee baarlamaanka israa'eil ayaa ku eedeeyey raisul wasaare benyamin netanyahu in uu katar ku yahay israa'eil netanyahu waa inuu xilka ka degaa oo xitaa aan la sugin doorasho ayuu yidhi afayeenkii hore e بارلمانك إسرائيل أو إمي كا كثير كاتر سن أقل كسنتك كان السعودة حسب جمع عارضك ميك ليفي أي كل شيء وركن ورئيس وسي ورجيس كسر بحى إسرائيل المعرف وحين الدنيا إنه الديار ده صار إنه بتبادلها ضد كإسرائيلية وحى الديار ده نفتي سو كليه في علدي السنة وحى كوة جهينهم إلى لنت الدنيا سجارك إسرائيل ماشى كسر يا دناها إسرائيل أيه راعي هذا الكيسة afayeenkii hore ee aqalka senatka ama baarlamaanka ee israa-eil taliska militariga ee dalka yukrein ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ka hortageen weerara xagga cirka oo ruushku ku soo qaaday yukrain macluumaad ka soo baxay taliska militariga gaar ahaan ciidamada cirka ee ukrein ayaa waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen daraasiin diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee iiraan ay samayso kuwaasi oo ruushka u adeegsaday weeraraha beenimadii xalay iyo saakay ku soo qaaday waddanka ukrain waxaana la sheegay diyaaradahan oo ahaa shan iyo soddon in soddon iyo afar ka mid ah dhulka ay soo dhigeen ciidamada cirka ee dalka ukrein islo war amuuraha la xiriira mas-uuliyinta waddanka jarmalka ayaa shaaca ka qaaday ay qorsheynayaan inay la wareegaan lacag dhan todobo boqol sideetan iyo todoba milyan oo doolar oo hanti uu leeyahay bangiga ruushka sidaas waxaa ku dhawaaqay xafiiska dacwad ogaha federaalka dacwad madax bannaan oo lagula wareegayo lacagtan ayaa la bilaabay waxaana la sheegay in bangigan oo ku yaala magaalada frankafort la sheegay lacagtaasi in lagala wareegayo sababaha la wareegista lacagtan ayaa waxaa lagu sheegay ina tahay ku xadgudub cunaqabataynta ruushka saaran iyadoo bangiga ruushkan uu doonayay lacagtan in loo wareejiyo waddanka ruushka xealinta guud ee federaalk ayaa waxay codsatay in maxkamadda gobolka ee frankofurt in dacwadan la furo toddobada bisha julay bankiga ruushka on magiciisa la xusin ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta midowga yurub ee soo baxday bishii juun sanadkii labadii kun iyo labayo labaatankii sida ay sheegtay hay-adda cunaqabataynta u qaabilsan midowga yurub waxaana jirta in bangigaasi uu ka mid yahay shirkado lagu xiriirinayo dowladda ruushka oo cunaqabatayn ay ku soo rageen waddamada midooga yurub intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii qobanaha wararka ee telefishinka h b n waxaase naga xusuusa in wararba warar faah-fahsan iyo weliba qaybtii falaqaynta aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka caawa oo soo geli doona saacada kadib insha allahu tacaala inta ka horeysa nabadgeloiadadsmaaguraacariga eeimarh <applause> شركة نورد سيسو دخس كوغو ديارين وا إمارة لكشري هوميس إمارة لكشري هوميس وحي كو هاي سادي سميا لادو دادير وقيبا كلا دوان او غريا ديگانا كا كوبان لحنا دمان ادقيا ده حافظه او باهنا يين دبا قستان وحا اولي يحي مدرسة ده قرانكا سوبرماركت كافاتيريو عالبيوت ويش أجارة. كاميروين كأمانكا باركن كجواردة جواب عروتو كعياران هولل تيم يجوا جواب هدباشة أو كلا صو عن رجل دمر ومشروع إمارة هيتس وحنلاقيه لقيه الجري مجلة نيروبي أجمع دعتوية واه غوب آدو دجان وعن ففاهين ديريا كلا حرير تلفون الله شاشة Online Academy. <متحدث> أنوار اونلاين كادن نلقا ادركيسو إندها نورنا يا أنوار أكاديمي و اظهر ايناه دين توقاف لاحسيسي أنوار اونلاين أكاديمي و قوب كعانه برشاد دين تي اسلامكا برشاده قرانكا يا علمتا التدويتك برشادة تفسيرك أحاديثه. فقه سي نحوها صرفه يا بلا قراءة كاميرا يفر برشاده ضد كواوين يا عروتا و حلايب أي كبح ما كينيا يا سوماليا وحين كل كلالا هاي محاضرين أونلاين إذا الله إيجي يهد بوقتك مناسب كاه أنوار أونلاين كلا حرير سوماليا إبر لبشان لبا شن لبا لحال لبا إبر حالشان شن لح كينيا كلا حرير إبر إبر الله شن أفر تضبر لبا لح سيدات هل هال هال سيدات شن أنوار أونلاين كادم <تسفاري رميت> كسو دوو سفاري ريميت واركي أقوم النايو وليقا أدمغشان هدكو ورميا يكالي وهيش سفاري haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya sudan south sudan تنزانيا يقولي بدل كتركيا سفط أو قيمة هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة استعمال كسفاري ريميت وأمد هذا سهل وحنا كاحق تأنيت بوقة www dot safari remit dot com وحنا كجري كرتال لابتوب كاجا موبايل كاجا أما أيباد كاجا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أداة جدا وح يكبر وضي دلك يو كي مرنا ونا وح يكبره دون تارد ما هو أمريكا سفاري ريميت ركتل لعقد رست هذا وجوه باهي تراها باهي لوقبي سفاري ريميت